annagoo xilka ka maqnayn muddo sanad iyo saddex bilood ah waxaan u adkaysan weynay xaaladda degmada ka taagan inaan ka hadalno. Haddii aan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, runtii cashuurta ummadda laga qaado in nabadgelyo darro lagaga shaqeeya waa xaaraam. Waa in nabadgelyada iyo caafimaadkooga iyo waxbarashadooda lagaga shaqeeyo. Saddexdaana wax lagaga qabtay nooma muuqato. Haddii aan hoos u soo daadego, maalintii aan xilka la wareegayay waxaa laygaga tegay deyn dhan $270,000. Shaqaalaha iyo goluhuna waxay lahaayeen 4 bilood oo mushaar ah. Maalintii aan xilka wareejinayeyna, shaqaalana mushaar ma lahayn, shidaalna lama lahayn, lacagtii aydhiinkii guddoomiyahaygu la wareegayna waxay ahayd $287,000. Halkaasi waa qodob. Qodobka labaad, kabkii lacagta, kabka la yidhaahdo waa lacagta cashuuraadka loo qabto dowladaha hoos. 2019 iyo 2020 ilaa bisha lixaad kabkeegii ayaa la soo qaatay oo dhan $400,000. Meelay ku dhacday idinkaa sheegaya. Sida uu caddaynayay agaasimahayaga maaliyaddu, miisaaniyaddii horeen ansixinna waxay ahayd 16. Waxay korodhay oo tegtay 18 bilyan iyo 700 boqol. Dakhli korodhka halkaa yimidayna waa 2 bilyan iyo 400 milyan, waa lacag u dhiganta $300,000. Lacagtaas marka la isku daro waa 1,080,000 dollar. Dakhligii kale hadda weli ma aanan gelin degmada laga ururinayay iyo kashtamka wixii ka soo gelayay. Waa intaa horeen soo sheegay ee 1,080,000,000 waa lacagtii aan ka tegay oo 287,000 waa 400,000 lasoo amaahday, waa 300,000 dakhli korarka. Haddii aan usoo noqdo dakhliga, cashuurta degmada dadka weynaha laga qaaday ardiyada liisanka iyo daily collectionka iyo kashtamka cashuurta ka soo xirootay waa 11 bilyan oo shilinka Soomaaliland. Bishii celcelis ahaan dakhliga soo gala waa 900 milyan. Lacagta mushaar ku baxday waa 350 milyan. Waxa soo haray halkaa waa 550 milyan calaa bil. Meelay ku dhacday 550 milyan calaa bil ma hayno. Sharcigu nooma ogola inaan deyn soo qaadano. Golahana uma ogola. Mas-uuliyiinta saxiixa u igmanna hadday deyn soo qaataan sharcigu wuxuu leeyahay qodobka 19-aad dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland xeer lambar 23 qodobkiisa 19-aad. Mas-uuliyiinta saxiixa u igmanna hadday deyn soo qaataan wuxuu leeyahay iyaga loo raacaya. Lacagtaasi dadweynaha waxaan u sheegaynaa maanta lacagta maqan, marka wixii la qabtay aan ka jirno, ama kawaan ha noqoto, ama wadada ina sawirka dhaadhacda ha noqoto, ama 2,300 mitir taqwa iyo goolada ha noqoto, ama dhayna iyo xaajiyad iyo gaadhi fiiro duqeeyay oo 7 ceshaan la wada ha noqoto, markaan isku wada darno lacagta maanta maqan, marka intaa waxaa waxbaan qabtay uu leeyahay laga gooyo. Xaqiiqda markaan inii sheegno waa hal waxa weeyaan $980,000. Waan ka hadlaynaa hadda maaha wax beena, waa xaqiiqatan wax jira weey. Mas-uuliyiin baan nahay. Hay-ad kasta oo dabagal, hanti dhowr, wasaaradda arrimo gudadeed, la dagaalan musuqmaasuq, intaba waan geynay. Marka waxaan baaq
u direyna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdiraahi Ismaaciil Seelici, hanti dhowraha guud ee qaranka. Intaba waxaan ugu baaqaynaa war degmadii Boorama musuqmaasuqa baahsan ee hantida ummadda la lunsaday ay intaa la egtahayba ka dhacay ee weliba xaalad nabadgelyo darro lagaga shaqaynayo isla lagama xaalsiiyo. Wuxuu ku hadlay ninna lagama xaalsiiyo gudoomiyaha iyaga degmadu shir jaraa'id wuxuu ku qabtay. Waxaan soo iibiyey buu yidhi booyadii gaamurka rugleydii cagaftii midida hoosta ku lahayd gridartii iyo baldowsartii silsiladda lahayd. War ilaahay baan inagu dhaarshay mas-uuliyiinta qarankow bal yimaada oo xalka yaallaan annagu ma haynay weydiiya. Waa hantida lasoo amaahday lacagtii lagu soo qaatay lama hayo. Horta bara saab ma haynaba. Markaan xaqiiq ka wada hadlayno bara saab diinta caayaya oo weliba joomitir weeye ninkaasi bara saab ma ahayne afar jeeblo u shaqeeya oo hurdada gurigiisa intuu ka soo kaco kac beerta reer Hebel baan tagaynaaye oo military weliba la qaato caalamka meel ay ka dhacday. Goor muu noqday joomitirkiisa ugu dhulka mitirinay meeshan dadka lagu laayay. Waa markaan xilka imiday hawshu ugu horreysay qabtay dan guudaba ahayd in cagaf gelino. Waxa maanta hadal ka soo celiyey labadooda dhul ka doonayay oo qaadanayay militarina u isticmaalay booliisku xaaladda meeshii la socdeen waxay uga tageen. Xaqiiqdan nin sheegaynaa marka bara saab wax la yidhaahdo gobolkani joogay ma jirtay. Waa ninka dib jirka diinta caayaya ee joomitirka afar jeeblo u noqdee ummadda ha laga soo gaadhaan leena labada afar jeeblo iyo bara saabka ninkaa lagu sheegay joomitirka u noqdaa degmadan god ku riday nabadgelyadeeda. Waana xaqiiqda markaan ka hadlayno madaxweyne lama arag bara saab maayar intuu soo kiciyo militari intuu soo qaato ummadaanan hubaysnayn rasaas la dhaca. Laakiin Boorame ka dhacday aad baan uga xuma. Mas-uuliyad darrada ka jirta gobolkii degmadeena ka mid tahay wadadweynaha reer Boorama waxaan sheegaynaa hoos baad isku xamataane sida ummadda kale soo fadhiisto oo nala xisaabtama. Waad arkayseen maayarka berberaad waxqabadkii uu soo bandhigay oo ummadda soo hor fadhiistay lacagta kabka la yidhaahdo ama dowladda dhexe noo qabato sharciyanba waxqabad mooyaane wax kale lama gelin karo. Waal meeshan mas-uuliyad daraa ka dhac cunno ka badan waxani waxaana waxa qaba dib jir dhillo laaluush wixii loo baahnaaba kumay bixin waxaas. Ilaah baan inagu dhaarshay madaxweyne hantir dhowr deg dega un baahan tahay haddii aanan musuqmaasuqa la abuurin. Ilaahay baan kugu dhaarshay waxaan ka seexan weynay xaaladda degmadu halkay marayso maanta. Waxaan indhaha ka qarsan kari weynay lacagta masaakiinta iyo islaanta saqadleyda ee kunka shilal xoogan kaga soo qaadno iyo waxay ku baxayso ee qaldanba ka seexan kari weynay. Shirkeygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay in bulshada reer Boorama ee wanaagga jecel inay nala wadaagto bal waxaan degmada ka jiray iyo xaaladeeda siday tahay inay nala ogaadaan. Waxaan halkan ka sheegayaa gudoomiyaha degmadu muddo sanadiyo saddex bilood u hayay xilka. Sanadiyo saddexdaa bilood waan ka aamusnayn oo malaha berri hagaagi baan islahayn. Bilba bisha dambe waxaan lahayn war malaha berri dhaami doontaa bisha dambe. Laakiin degmadii way sii degto indhahan ka qarsan kari weynay xaaladda degmadu ay ku jirto maanta. Gudoomiyaha degmadu wuxuu soo amaahday lacag deyna. Lacagta deynta kabka iyagii buu ku soo amaahday. Waxa weeyaan sida sharcigu dhigayana sharci xeer lambar 23 qodobkiisa 19aad. Goluhu ma soo amaahan karo haddii gudoomiyuhu ma ahayn. Waa golaha deegaanku ma soo amaahan karo deyn aan miisaaniyadda ku jirin. Deyntaasi sabab loo soo amaahday ma garanayno. Golo ogi ma jiro, guddi joogto oo ogi ma jirto, guddi fulineed oo la ogeyd ma jirto. Lacagta gudoomiyaha qura la soo siiyey
annagu maanta waxaan u haysanaa lacagtaasi deeq la soo siiyey guddoomiyaha degmada. Waxaan halkan baaq uga dirayaa bangiga dhexe Soomaaliland mas-uuliyiintooda. Sababta ay guddoomiyaha lacagta u soo siiyeen lacagta la soo amaaday waa $300,000. lacagtaasi ma hayno weliba inay soo wada gaadhay degmada iyo in kale ma hayno. $400,000 weeyaan, weli maanaan ma hayno inay degmada soo wada gaadhay. Lacagta badideedaba dusha lagu goostay. soo amaahisay waan garan laanahay sababta ay ku soo siiyeen. Waxaan kaloon halkan uga sheegayaa bulshada reer Boorama. Bulshadii waa cabanaysay oo wada ogtihiin. Wadooyinkii GBLG-ga aan u qorsheynay, meelihii aan u qorsheynay waa laga bedelay. Xaafadii Sheekh Cali iminka way ka cabanaysaa. Xaafadii Hayayaaba way cabanaysaa. Xaafadii Barigee maxay ahayd Qoorgaabi way cabanaysaa. Saddexdaaba waxaan u astaynay saddex jid oo maxay ahayd ugu jiray GBLG-ga. jid wuxuu marayay buurta hoosteeda, maxay ahayd buurta biyaha ilaa Dareemacaan u soconayay. Jidkaasi waa la soo bedelo magaalada dhexdeeda u keenay. Sabab uu ka keenay waan garan laanahay. Hayayaaba jidku meel baan u astaynay u marayay, meeshii uu ka wicishaa la yidhi. Ya jidka laamiga maxay ahayd Saweere sii soconaya ilaa Bahalkii, isna waan u astaynay ilaa Qoorgaab tegaya kaawuba laalay gidigiisaba. Haddaba waxaan leenahay iminka cibaaro kalaaba soo baxdo guddoomiyaha degmadu uu ku shaqaynaya. Waxaa la yidhi jidadkuba iibsadaayo dadka guryaha uu hormarinayo lacag ka qaadaa. Waa sababta iminka aan garan laanahay ilaa iminka waxa weeyaan jidkiiba la iibsanayaaba. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmadu waad ogtiino jidadkii oo dhan way xidhan yihiin. Halkan khayriyadii waa ka guryo ka iibshay, jidkii halkaa marayay wuu yareeyey. Jidkan hoos u dhaadhacee maxay ahayd sisibta mara wuu yareeyey oo adiga arkay. Jidadkii magaalada oo dhan saas u wada yareynayaan. War haddaba waxaan leenahay bulshada inta wanaagga jecel degmadii halkaasay maraysaa in maalin dhow waxa weeyaan waxaan ka baqaynaaba dee bulshadu inta damiir kale waxaan u sheegaynaa inay sidan xaaladda ay ku jirto xaalad ka bedelan ay arkaan. Wasaaradda arrimaha gudaha waanu gaarsiinay, xafiiska antidhowrka waanu gaarsiinay, xafiiska golaha baarlamaanka ilaalinta guddida ilaalinta hantida qaranka iyo dabagalka musuqmaasuqa waanu geynay dokumentiskaasoo caddayntoodii iyo waxoogii wata. Guddida ay Boorama way yimaadeen. Runtii maalintii ay yimaadeen waxaanu nidhi waa rag waaweyn oo mas-uuliyiin aanu nahay. Wixii aanu idiin sheegnay xalaal iftiin baa la cunaaye guddoomiyaha iyagana soo hor fadhiisiya aanu isku caddayno. Runtii way naga cudurdaarteen, waxay yidhaahdeen maxkamad bay noqonaysaa, warkiini waan haynaaye, waanu guddoomiyaha weydiinaynaa wixii uu jawaab naga siiyo. Waanu saluugnay guddidii guddidaa ka horreysay qaabkii ay maraysay maraanu ku nidhi oo iskaahi soo hor fadhiisiya oo eedaanu sheegnay aanu idiin caddayno. Runtii guddidaana ixtiraam badan ayay xildhibaanada waxaan ka filayaa in dariiqeedii ay mariyaan waxaasi sidaan ugu dhaaranay bay ugu dhaarteen. Waxaan kaleen halkan anigu baaq uga dirayaa gobolkan madaxda heer qaran iyo gobolka ka soo jeeda waa ardaydaan idinku u damqanayn ood maalin baynaka jooga ku difaac isleediin musuqmaasuq iyo eex war waxaasi ilaahay baa idinkala xisaabtamay. Annagu ka gola deegaan ahaan waanu xushoonaynay sannad iyo saddex bilood. Ninkii shalay toole waxa weeyaan $400,000 ee deyn ku dhowa lacagta deynta degmada kaga tegay ayaa mar labaad nagu soo noqday. Waa cibaaro aduune. Waxaanu islahayn uu waayay arkay waxbuu ka bedeli, wuu weynaaday, waa nin mar labaad soo noqday bal dhowroo ka suga. Inankii xeeladun bay u sii noqotay, wuxuu u weynaaday musuqmaasuqa iyo wax cunista. Intaasaan khibrad soo helay buu yidhi guddoomiyaha iyagu wuxuu marayaa inuu joomitiro gaara samaysto, inuu dadkii dhulka waxa weeyaan maalin baciidan geliyo. Intaas oo beerood bay xabadi ka dhacday, intaas oo beerood ayay xabadi ka dhacday, dad lagu dilay, dad lagu dhaawacay. Sifo kale wax ku noqoteena ma jirtee. Waa hunguri uu ka doonayo guddoomiyaha iyagu dadka beeraha ku haysto. Wuxuu ka shaqeeyaa shaqadii degmada loo igmaday. Maanta annaga waxa weeyaan waxa noo sharafa
degmada ay wax ka qabsoomaan degmooyinkii waan ka harnay waxan baaq waxan kaloon ku daraya waxan kaloon ku daraya bar saabkayagu ummada waan u sasabayno waxan u lahayn war bal waan inodayo weyne ka dhursuga inta uu joogay muddo uu joogay wax qabad oo gobolka soo galiyay haba yaraatay ma jirto wuxuu saaxiib kula noqday maayarkii dhacaya boobka ayuu saaxiib kula noqday wuxuu uu masuulka ka ahaa garab maray waxa weeyaan maalin baafku maayarku ku hadla beerta wiilal dhul baynu ka qaadayna abuu xabada waa maraa waxaan leeyahay cabdiraxmaanow hoos baan kuula xantay kor baan wax kuugu sheegay waanu kuu nimi shaqadaadii baad garan weydo markhaataan kanoo halkaa waan adigii ka saaray maantana tii way ka soo waado in bulshadiisi babligaa diintii u caydo ummadani adeer waxaad u tahay madaxweyne gobol baad u tahay waxaa markhaatikaaga dhigaagu habeen kasta tiifiyada waxqabar iyo xarig bay jiraan adiguna nabadgelyo darro iyo cadho iyo hanjabaad iyo diincay baad la soo taagan tahay waar adiguna wax isku falbaan kuleeyay horta marka hore waa sidaa ay sheegeen xildhibaanada wax badan bay ka soo hadleen waana caddeyn ugu filan degmada Boorama. Degmadii Boorama sidaad ogtihiinba god bay ku sii socotaa. Maalin kastaba waxaa dhaca in uu Master Saleebaan uu mar waliba uu sharciga uu ku tunto. Mashaariic iska daaye wixii ummadda ee looq ay lacagahooga iyo hantidooda ay ku bixinayeen cashuurtooda ku bixinayeen meel alle iyo meel ay marto anagu ma garanayno anagu kitaab baanu gacanta ku dhaaranay wallaahina indhaha laga qirsanayn wixii jira waa isku sheegaya wixii jira waa la isku sheegaya in badan baa aan lahayn dadweynaha waxaa jira dad haddaanu maalmihii ugu horeeya haddaanu aan ku bilaaw lahayn oo daliilihiisa aan sheeg lahayn qaar baa ku oranaya waa waxoogii waa ummaddii xitaana soo dooratay aanu wakiilka ugu ahayn degmada Boorama aanu sharciyadda ugu ilaalinaynay qaar baa ku oranaya waa waxoogii bay bilaabeen war ilmaadeereyaal marka meelaha la joogana waxaad tiraahdeen degmada waxba lagama qabto oo cashuurtaydii waxaliya waxa lagu qabto dama naqaana tiraadin war haddaad damiir leedihiin waa degmada Boorama sheegay haddaad damiir leedihiin waxaa hanti maqan waad arkaysiin ay xildhibaanadu sheegeen waad arkaysiin waa inta damiir kalan sheegaya inta kalena ilaahay ha u naxariistaan leeyahay ninkan waxba la socon war walaalayaal anagu waxaan markhaati aananu ka nahay dadkiina soo doortaa tihiin hantidiinan inaanu nii ilaalino ayaa noo sharaf ah noo karaamo ah inigaan wax nigu nahay haddaan nii sheegi weyno waxa aad inagu aad bixisiin cashuurtiina bixisiin iyo xaaladiinu halka ay marayso inaan nii sheegno mar waliba weeyaan in lagu takrifaro ma aha hantida degmada Boorama ee ka soo gasho Boorama waa magaalo weyn waa caasimad dakhliga soo baxa waa la yaqaanaa wuxuu yahay Master Saleebaan ummadda hawo biyaamiyo dakhliga ummadda laga ururinayo cashuurta laga ururinayo halka uu mariyay waxaa soo lacagaa ku maqan hantidii ummaddu iibiya maalin waliba beeru iska tagaayo askar military oo ka haysta isagiyo ninka Cabdiraxmaan Ilaahay waa bar saabka maanta waxaan maqlay wuxuu joogaa Hargeysa mar alle markay wax dhacaan war Cabdiraxmaan xaq daradaad kula heshiisay Saleebaan oo ku yiraahdo waa ballood baa meel ka siinayo askar ii dalab saata ku kaxaysata maalin dhaweed waa galbeedka Boorama waxa ka dhacay dhul dan guuda oo la yaqaano ayaad u kaxaysatay askar nin baad ku dhaawacdeen tii horaanu ogeyn halka waqooyiga ka dhacday inaadeerkayibaad intaad askar aad kaxaysateen dhul ay dad leeyihiin intaad geyseen
baad ku rasaasayseen wallaahi billaahi dib dambeyse in lagaa yeelin muxuu master barsaab wadadweynihii booramana waad ogtihiin maalmahan waxa ka jira in meel xaflada oo public ah oo ummadu joogto inaad diinta aad ku cayday adoo mas-uul isku sheegay adoo mas-uul ah gobol qeyrka barasaabyada soomaalilan waad aragtay maalin waliba mashaaricay furaan dadkay dhex socdaan malaha dee haddaa laguhuri waa gobolka dee waa lagu soo diray inaad curyaamisid curyaamin meysid waxaan mar labaad aan u sheegayaa dadweynaha reer Boorama ee maalin waliba wax cashuur baan inu qasbaa bixiyaana la yidhaahdo waad bixisiin dad waxaad tihiin aad iyo aad u dulqaad badan war haddaba waxaan leeyahay dadweynaha Booramow indhihiina waxaad ku arkaysiin baan anugu nii sheegaynaa xalaal iftiin baa la cunaa degmadii Boorama hog bay ku dhacday cashuurtiina annagana la xisaabtama oo noo yimaadoo na la xisaabtama